tababar soo conaya 6 maalmood oo lagu baranayo arrimaha tahriibka iyo amniga ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dobley ee gobolka Jubada Hoose. Waxaa arrimahaasi uga warramay Sahan TV Channel agaasimaha guud ee hay'adda Questas Service Consultancy, Professor Cabdilqaadir Sheekh Nuur. Cross-border workshop on both sides of Dobri iyo Dobriga, laakiin Dobri baa hadda ka qabanaya shirki. Shirkan wuxuu ahaa early warning system, sidii aan loo tababari lahaa dadweynaha, immigration department-ka, amniga iyo community champion hore la yiraahdo oo ayagana community ka tirsan, inaan wacyigelin u sameyno iyo tababar oo skills xaggeeda in loogu tababaro, taas oo in badan u faa'iideynaysay oo gacan fiican u siinaysay dadweynaha meesha degana, iyagoo gacan fiican ay ka helayaan immigration department iyo xamar dijiga iyo qolooyinka immigrationka wada shaqeeya. Iyagana gacan fiican baan ka helnay, wada shaqeyn fiican baan ka helnay amniga, tababar fiican oo aad iyo aad ay ugu riyaaqeen ayaa ka dhacay muddo 6 maalmood ah. Wuxuu ahaa two workshops oo 6 maalmood la qabanayay. Well, dadkan waxaan tababaraynay early warning mechanisms iyo sidii loogu hortagi lahaa tahriibka bilaa micnaha oo Soomaalida iska yacayaan, sababtoo hadda qiyaastii markaan in badan la falanqooday workshopka gudihiisa, trainingkii, skill buildingka, capacity building baan sameynaynay. Tababarayaal iyo macalimiin aad u tayo badan baa meesha ka qayb gashay oo lixdii beri waday. Waxaa soo baxday in tahriib maalin walba qiyaas ahaan uu noqon karo ilaa 60-70 qof oo Soomaali ah ay gelayaan dalalka dariska ilaa dibadda ay haddana usii kacayaan. Wayna xanuun tusay in fact oo tahriibyaashii wax faa'iido badan kala soo kulmaan oo magafayaal bay gacanta u galaan, magafayaashaas oo waddanka gudihiisana joogaan, Dobriga joogaan, waddan gudis jooan oo la shaqeynaya magaafiyaasha kale oo ilaa iyo Liibiya joogay. Taas waxay qabatay in Soomaalidu ay lacagihii ilaa u haysteen ilaa 10,000 to 10,000 to 20,000 dollar ayay ku bixiyaan ay dad dib hadhow ku hongowaan. Waxaa dhacday markaa in IRM hadda IRM ay si fiican gacan u siisaa ay la shaqeysa immigration-ka, dad badan hadda oo Soomaali ah ay yimaadeen oo la socodiyo dib xamar, qaar kale Tanzania ayaa IRM kasoo qaatay, qaar ay Kenya dib uga qaaday. Wadamo badan bay saasi gacan aga siiyaan inay magaranaysaa tahriibyaasha oo ku rafaaday oo lacagtoodana qaar waxaydaan waa la aqoonsada, qaar si xun baa loo isticmaala. In fact waxaa nagu kaliftay inaan arrintan sameyno oo awareness building in detecting illegal immigration in wadanka Soomaaliya, taasaa keentay inaan sameyno. Tababarada noocan ah ayay wax badan ka faa'iideysan karaan da'yarta doonaysa inay tahriibaan, kuwaasoo had iyo jeer la kulma dhibaatooyin badan.